Nikas, abu kau ni dah beli berenza, jelas. سلام كدب ما هو هنا بودهان قبل كان إيران وحصومالي ربطولين عيسى كعبا قدام خصي لابتاني مجال البردوين أيان كايمد مانتا ويجي هدا ويجان هدا عن كتشنو إيا حبينا ويجي هراء دتك كوجيريو ده معلول بنت أفر أفضل أفر أفضل يا معلول بنت مجال البردوين مرحلة داس مكان رجني وحان نرسو بالبولات حالة عليك دذالي أردن قلنا سير فيها سمايلي وحان فرني شن كيتشن ودتك الوقود أنا كما مرهان أيا فرني وحاد علي وهذا رك بدن إلى سعداء هذا غير كي أنا كقول أنت جناي مال المال ما هكذا بدأ أفرج أساسا قران مراي لكن شو جينا وحنقول دارنا ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكون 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 هناك اشخاص يمكن
arrimaha gudiyaanu kala qabanay gudiyaasha hadda shaqaynayay guud ahaan abaaraha iyo xagga nabadgelyadana waa iska normal abaaruhuna saasay u jiraan nabadgelyaduna normal ay ahayd lama dhihi karo boqolkiiba boqol ay ahayd laakiin ilaa xad un inaan yarayn ayaan isku daynay rugo afarta xaafadood ee magaalada rugo ciidanaan ka fognay qaarna furmaha ayaan geynay oo magaalada hareeraheeda bannaanka ahaan geynay buliiskana waxaan dejinay rugaan ka furnay magaalada guleyada militarigana inta badan foorin macnaha bannaanka aanu bixinay magaalada beledweyne xalkii saasuu ahaa magaalada boolo bardana ayadana jawiga ay ku jirtaa waa magaalo un aan hadda wado yii mar haddaan haruuriya galley laga gureyn beero asan gaari soo laba rogayn gudubyo bay baaragabay ahaa jiray muuta mar haddaan gaari soo baxo ama muqdisho ka yimaado soo gelaya ama noorad ka yimaado soo gelaya usan jirin ma dhihi karaya hadda intaa uma dhaafi karayo laanna marxaladeedu way caddahay waa run sheelaalow ragga naga barin baan leeyahay hadda ma dhihi karo waa handaran bisantay meel barki waaba go-antaaba waa uun diyaarad ku soo gale waa cigaal iyo inta ka dhexaysa iyo bardex magaalada waa untaasaan isleeyahay ayaa hadda amnigeedu ku kooban yahay laakiin waa broblemka soomaaliya ka jiray qeyb ka taha broblemka soomaaliya ka jira waa lagu dhabareegay runtii iyadoo hadda waa xasiloon tahay intaa lafteeda aysan xasiloonayn ee magaaladan soo marta maal walba la dilay waxaan dhihi karaa hadda ciidamada ka howlgalay oo intaa gacanta ku hayay wax weynay qabteenoo intay hadda hayaan waa xasiloon tahay waxaana lagala caagay in nimankaa yar ciyaal suuqinta hadda ku soo degdegaan waa ka quusteen waa ku soo degdegeen waa isku dayeen waa isku dayeen waa mari waayeeno iskoodii hadda uga quusteeno kuma soo degdegaan waqtiyadan dambe guud ahaan mudane madaxweyne xaaladda hiiraan jalalasi guddoomiyihii jalalasi waa joogaa kii maxaasad waa joogaa wax naga maqan oo hadda guddoomiye degmayaashii waxaa ka jira kii beledweyne iyo kii mataban labadaasaa naga maqan guddoomiye ka-heenkii amnihi jira waxaa naga soo tignay beledweyne o dee waat hadda riboorka uu siinayay guud ahaan xaaladda beledweyne waa saas safar koobanaan ku nimid dowlo barde oo arrimaa la xiriira markii ugu horreysay oo lafteeda sidii lay magacaabo aan imid beledweyne waayo ee dowlo barde waa imaanta waxaan isleeyahay dadaal xumo taaya inay ku dhacdaa dhici karta eh inaan xilligan ka hor imaaday ahay mudane madaxweyne adna waxaan umalaynayaas sidii nagugu doortay maanta kuugu hore ila tahay marka mar hadda annagoo wasiir ahaana waa marna hadda ka hor hoteelkan isagoo isaguna wasiir buuxa ah oo wafti hogaamiya anagoona wasiir ku-xogeyn ah laba mbina aan ahay waa ku soo degnaa hoteelka hadda ka hor marka madaxweyne soo dhawow hiiraan guud ahaan haddaan soo koobo xaaladeeda waa noocaas asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa waxaa dheer runtii warbixinta aad na siiseen ee ku saabsan muxuu ah xaaladda iyo xoosha lagu jiro waa mid laga xumaado marka dhinac laga fiiriyo sababtoo ah magaaladu inay go-doonna ku jirto dhibkaanna uu haysto in muddo ah ayaa dogaal nagu ahayn adinkana warkiina ka dhagaysanaa dhinaca kalena waxaa runtii mahad mudan walaalaha noo soo gudbaday ee nala jooga ee nala dhimanaya ee dhibkii rafaadka nala qaybsanaya oo aan aaminsanahay la-aanta inaysan fududaateen in wax yar oo nabadda oo aad hadda magaalada ku haysataan inaad ku haysataan waxaan ii soo gaarnay inaan bal axwaasha u magaalada iilu gurtay inaan waxuu ahaa waraysanno aragno dadka aragno ciidamada aragno ciidanka heer walaal ee nala jooga bal guud ahaanna qiimeyn iyo xog dhab ah ka helno magaalada iyo sida nolosheedu ay tahay insha allahu tacaala waqtigu haddana kibis ayuu ahaa degdeg inaan hore ugu soo baxno ayaan u baahanay balse waana soo laaban doonaa waana muxuu ahaa magaaladan waa si fiican ayaan insha allahu tacaala wixii howl iyo wixii loo baahan yahay waqtigu qaban doonaa waraysi hoosena waa geli doonaa reer guulo gurta hadday dad mudan in loo soo gurmadan yihiin iyo haddee shabaab waraabadadow waaya idhaahda aniga waraabadadow waa dhinacyada ka taagan
caawa hadday ciidamada amison ka baxaan islacabanimadan kusoo buuraynaya subaxiina dhowr madax oo la gooyey waa loo imaanaya anigu inta aan ka aqaano dadka ay dhaqankooda marka in kuwa laydin dhaafo iyo muxuu ahaa in laydinla dhinto labadaana reer guulu jirta ayaga ka go-da hiil walaal danima kuugu jirtaa danima kuugu jirtaa inay kula joogaa hadday ha tahay si dhabaan u hadli doonaa si dhabaan u xisaabtami doonaa insha allahu tacaala waa mahadsantihiin waqti kulla lagu jiraa anagu ilaa garabta ilaa caawo ma seexan doono qaybaha kala duwan bulshada inaan la kulanno waan rabnaa iyo odayaasha haddii ay ahaato hay-adaha jooga ayagana inaan waqti kooban inaan la kulanno waan rabnaa oo bal wixii waa baxeen ka dhegaysano.